maanta ay ku beegnay 10ka bisha May waxaa furmay guud ahaan Puntland imtixaanka shahaadiga ah ee kama dambaysta ee fadhiistan iskoolada fasalka 4aad iyo fasalka 12aad waxaana u fariistay tiro dhan 22,626 sida uu sheegay wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee dowladda Puntland waxaana imtixaanka maanta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ka furay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani isagoo oo u rajeeyay guul ardayda maanta imtixaanka u fariistay wuxuuna madaxweynuhu ka furay iskoolka sare ee Gamboole magaalada Garoowe sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu soo gaaray jaamacadda BSU halkaas ay imtixaanka ay ku galayeen arday ka soo barakacay magaalada Laascaanood kuwaas oo soo barakaciyeen dagaalka u dhaxaya dadka deegaanka iyo sidoo kale Soomaaliland mas'uuliyiinta dowladda ee halka joogta ardayda iyo dhammaan macallimiinta iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka daah furno ee dugsiga Gambool ee magaalada Garoowe furitaanka imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka 8aad ee dugsiga dhexe waa runtii maalin mudan in lagala qayb galo ardayda muddada dheer soo dadaalaysay si ay waajibkii ay saarnaa ay u gutaan waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul waxaan u rajaynayaa in imtixaanka ay ku wada baasaan ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba inaad gaartaan maalin aad ku farxdaan juhdigii faraha badnaa soo qabateen mirihiisi waan hubaa dadaalka faraha badanaa soo bixiseen inaydan mirihiisa aad helayseen waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardaydii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda ku sii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag waxaan rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si deggan oo xasiloon sidii Puntland looga bartay isdaba maryeen loogama baran arday lama sugmaasuqa loogama baran arday weysa nambaradooda lagama baran waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan waana uga mahadcelinayaa dhammaan howladeennada waxbarashada ee arrintan muddada dheer gacanta ku hayay waxay u tahay dadka reer Puntland guul waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si deggan oo xasilan oo hufan u qabsadaan waxaa sidoo kale si habsami leh u soo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimana inay qabsoomaan waxaan idiin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo deggan guul baa idiin rajaynayaa iyo inay imtixaanada inay fududaadaan haddii ilaah idmo waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo shido badan yahay ciddii aan wax soo akhrisan ama waqti aan gelin haddii kolley ma jeclayn ardayda qaybtooda inay natiijo xumo ku dhacdo laakiin waa wax dabiiciya marka laga hadlayo imtixaan ujeedadoodana maaha in ardayga lagu xumaynayo waxaan rajaynaynaa inay arday fiican oo quality leh ay ummadeen u soo baxdo oo buri mas-uuliyadka dalkan iyagu xambaara aad baa u mahadsantihiin warka ma rabo inaan igu badiyo guul baan idin rajaynayaa imtixaankan si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta